Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawad yaa sida loo socotaanba wax barihii u dambeeyay wasaaradda waxbarashada ee talin sare ee Soomaaliland ay ku hawlanay sidii ay u sameyn lahayd dugsiyada barbaarinta oo u yeelan lahayd dugsiyada dawladdu isla markaana waxa mashruuc tijaaba laga hirgeliyay todoba dugsi oo kamid dugsiyada primary ee dugsiyada hoose dhexe ee dawliga kuwaas oo laga qoray ardayda guriyaha dariska la ama qoysaska jaarka la si loo helo arday tayale isla markaasina aqoontooda ka dhisantay ilaa iyo heerka barbaarinta carruurta waqtigaas oo ardayda lagu barbaarinayo la baro luqadaha kala duwan ee diinta iyo sidoo kale quraanka kariimka waxaan jeclahay hadaba maanta in barnaamijkan qayb ka mid ah inuu ku soo gudbino mid kale oo ka mid ah dugsiyada barbaarinta carruurta aadka u daada yar leh ee daadadu ka bilaabmay 3 sano 4 sano ilaa 5 sano oo gacanta ku haya aqoonyahan reer Soomaaliland isla markaasina ka yimid dalka Mareykanka oo intina badan aan filayay in barnaamijka markaan idinku soo gudbinaad oo garan doontaan oo Dr. Cabdi Xuseen gaas gudoomiye hore ee jaamacadda Hargeysa isla markaasina waqtigan kamida aqoonyahanka Soomaaliland ku hawlan sidii ay u soo saar lahaayeen daayir aqoontooda iyo tayadoodu ay ka sareeyso kuwii horeyada sida loo wada socotaanba waxbarashada Soomaaliland ay barihii u dambeysay hadal ay ka taagnayd tayada waxbarashada ee noqotay dugsiyada hoose dhexe kuwa sare ilaa iyo heer jaamacadeed waxaan jeclahay Dr. Cabdi Xuseen gaas markii hore inaan ku soo dhaweeyo barnaamijkeena telefishinka qaranka oo waqtigan ku sugan xafiiskiisa aan ku soo boqonay ku soo dhawow markii hore Dr. barnaamijka aad iyo aad baa u mahadsantihiin in aad fursadan maanta nasiiseen aan idinla wadaagno fikrado ku saabsan sida tayada tacliinta nimba meel buu ka soo galaayo loo xoojinayo iyo sida tacliinta guud ahaan tayadeeda loo hagaajin lahaa fikradda waa fursadna waa nasiisan aanu taa maanta kaga jawaabno waana ku mahadsantaa waa tahay Dr. Cabdi Xuseen waxaa jira dugsiyo fara badan oo barbaarinta carruurta dugsiyada private-ka ah runtii wasaaradda waxbarashada waxay cuntay moodayeen dugsiyada private-ka kaliya lagu daayo barbaarinta carruurta oo qaar markii la arkay dhalinyaro badan oo ka yimid dhinaca barbaarinta carruurta iyadoo qaar kood aan lagu dhigin bay ardayda diinta loo dhigin qaar luqadda Soomaaliga aan loo dhigin inta badan ay soo baxdoon carruur aan diinta Soomaaliga iyo dhaqanka toona aan aqoon u lahayn idinku maxaad ku waaka ka duwan tihiin maxay sahayd riyadaad aad ku furtay qaybta barbaarinta bismillaahir rahmaanir rahiim haddana aad baad u mahadsan tahay iskuulkan sanad iyo barbuu jiray waxaa la yidhaahaa International Academy for Educational Excellence waxaana nagu talagalay 5 iyo 30 Mareykan jooga tacliinteedana aan ku jiray waxaan ugu talagalay marka jaamacadii kasoo shaqeeyay imkana aan ku jiro Marodjax jaamacadda Marodjax waxaan ogaaday in loo baahan yahay aasaaska tacliintu inay ka bilaabanto carruurta yaryar marka early childhood education waxaa la yidhaahaa tacliinta carruurta yaryar adduunyada oo dhan waxaa la isla qaatay inay u tahay aasaas
تعليم وناجي يتيضا مستقبل كتعليمته مركا تاسايو كلفتي إن أم فري سكول كان مركا كويشنك always اجتماع وحويين عبدو سكول كاجي يري محو كجدو جيني هاي سكول هذا كله وعمدة وحويين منهج كره قلبات كده وانو هاي صناعي واللي بب مريكان وده هديس وتعليم تعقون تدنو واسك جمديهين ساينس كواسكو مدة الدنيا ده ساينس كي مات كي واسك جمد يحساب تيبا مركا وحويين هل كان عبدو سكول كاجي محو كجدو جيني سكول هذا كله وعمد نمبر وان ساعات الوزير عبد الله الدير هل كانوا يقولي من والله يعبوا قادم وعي مركم كوري كلاس سايسكو و very important education كوان وقي هيتا لكن إن قوات كيستي إن أنا كلاس كستا كبر الشن يطمن مركا ما راح على قبصري وحل يدور كلاس ياتشرا سديتا لحدا عفرتا سكول هذا كلام برايدك وحن كوري تحس أنا إيمان عنتمن وحن وقي هاي إن تيادة تعلمت وعلى مارمان كتا إن كلاس سايسكو لا يريو مركز شن يطبق كبدين ماينو تاسو عمد كلاس سايسك محي مركز سو تجلين سا كلاس سايسك شن يطبق واحد سو تجلين سا معلن كي أنا وصوح اللي عروتا إنه حدقو إنه وقت وهلو عرض كستاو كلاسك كتيرة تيجي سي تعلين سي الحجيو وناك سنادو تاسو عمد واتلبات واحد إمبورتنا تيجي معلمين الحجيو تعقون تدوان ولنا أنا كمعلمين تتابعنا تتابعنا واحد هل كنا لجوجا مع سكول كي كده معلمين بدن أو بدن عربتها وإمارات كي من تكيمين أو بايلينغ ولا ولا بدن لانغويج بيه كنا شام عدنا كبحي واحد نلجوجا كينيات بنا لجوجا واحد نلجوجا معلمين كلا أو يقودوا ده إدكيشن قاطه هل كان أو تعليم تا دكتور كوا هيست تعليم تا ترينينغ كي معلمين بدن سوق قاطه إن تامر كلا سكول كي أنا professional development waxa la dhaan ba training amba tayada macallimiinta la xujeen aanu kala qayb galay aad baan ugu kalsoonayn carurta tacliintooda iyo saaskooda wanaagsanaad inta waxa also very important ma aha oo macallimiinta manhajku waa inuu relevant noqdo manhajku mid appropriate amba sax waa inuu noqdo manhajkaygu waxa weeyaan manhaj aan ka keenay galbeedka oo midtana ognahay bil kasta bixii carurta loo dhigay haddaba taasu manhajkaas oo sidaa wanaagsan oo materialkiisi bugagiisi wixii si hayno waxa ku jirta abdu sidoo la jaan qaadaya manhajka cusub ee Soomaaliland aad baan annagu ula shaqeynaa wasaaradda tacliinta wuxuu la jaan qaadaya waxa weeyaan eeriyada grade 1 schoolkeygu waxa weeyaan grade pre-K 1 2 3 4 5 baan marinaa imka aruur 6 grade aanu ku dabada kama keenno aruur aanu tayadeeda dhisnu baan kaanu promotion ku sameynaa ba horo wadna marka waxa weeyaan manhajkaas Soomaaliland la yiri imka laga bilaabo grade 1 waxa kamida xisaabta science ka social study already waanu digeyna waxa bogagumaan waxaanu uga soo qaadnay marka macallimiintu waa u dhigtaata marka carruurteeni ki dalkana way bartaan ki regalbeedka dunidu ba digeynaysa way bartaan wax badan kuma kala dugana waana isxoojinayaan marka taasna aad baan ugu faraxsanahay in carruurteena yar ee Soomaaliga barato daaf Soomaali already school ka waanu ku dhignaa waxa kale oo ku dhignaa Carabidis waddada afkii u dhagtay u dhashay ba jooga waxa kaloon barna af Soomaaligi iyo Carabidi iyo diinta waliba diinta aad baan u xoojinayaa waxaan ugu xoojinaa diintu wax weeyaan aasaaskii nolosheena weeyaan marka laba aayadood ba arday kasto loo dhiga everyday weegi ayaa mar subax isay galaan marka maxaan jeclaa by the end of KG markuu ilmuhu KG ga dhameeyo in ay jisaamo almost ay qanaan anagu sida iskuulada imiga joojiyo in quraanka loo dhigo waanu diidnay taa waxaan doonaa carruurta quraanka iyo tarbiyada islaamiga iyo luqada carabiga in lagu wadaano doonina ila jaamacad heerka waayo markuu ilmuhu jaamacadda noo gaaro basically aasaaska uu leeyahay uu ku dooran karo inuu galo jaamacad uu barto muxuu ahaa diinta islaamka iyo muxuu ahaa islamic studies aan arabic uu barto adan ugu hawl yaraan soo noqon kula tartami kara iskuulada marka dabadi iyo gudahaaba marka aan samari ku sameeyo soo koobo waxa marka in tacliintu tayeelato waxaan anigu rumaysanahay waa in ay class size-ku yaraado waa 15 waa in macallimiintu la tababaray oo ardaydu wax u dhigi karto ta saddexaad in ka ilaaba wax weyn carruurta yar yar aad waxa ugu barataa in macallinku soo taaga 18 arday 7 arday 6 arday maaha xukuma class size-ka yari wuxuu ku hawl yaraynaya in technology ka faa'iideysato adduunyadu maanta technology baa la isku dhaafay school kan yareen halka ku haynaana classyada oo dhan waxay leeyihiin internet waxay leeyihiin projectors waxay leeyihiin screens caruurta loogu xoojiyo wax macallinku already u dhigay
وأي كمبيوتر إسكي تكنولوجي وكمد دالير عروتة فهم كودنا وعد كانين تا آخر كي وحوي وح كلوشتة والعروتة ماشة تكو عدكو حكوا برا زين الجاربيش نقطة معه وين القروح بتاع وين الدريالتها وين النظافة اللي هاي جذاتها وين كل سوري هي وحي لود جيي عم بحر نقطة ملتيكيشن تيبل أو حسابه one times two three times two حد يقول حسوس نادان عم بفور ملوين كي عم بساينس كي والله حسوسي عم بك ما قرنا صار مركب واحد صور دم بالو بهني سكول كنا وانو هينا الباب كنا عيد كستو وفري محي سن سكول كي عنا خد تذكر سكول شيء way waxaan doonaynaa in iskuulku yaraado oo nus saac ku wadno oo aanu tayada tasna wasiirkuna uu yimid waan ku mahadsanayay inuu arkay oo aadna ugu faraxsan yahay wa tahay professor doctoran ka dhaxgalo ee markay imka aad ka hadlaysaa dhinaca manhajka waxa sheegtay manhajka Soomaaliland aad qaateen manhajka kale ee caalamka wadaaga ragalbeedkana laftiisa meesha lagu qaato marka ragalbeedka leeyahay wax laga yaabo dadka luqada afka Soomaali ku hadlaya inay si qaldan u fahmaan ama ay wax kale ka dhaxarkaan bal dadka waxa uu iftiimisa manhajka ragalbeedka culuunta aad ka qaadatan iyo marka roshano ma shebaadan okay sahbad ku taay midtan marka aan ku leeyahay curriculumkii mareekan waxaan ka hadlayaa xisaabti waa isku midur afkuuba medium of instruction afkuuba kala gudsane xisaabtu waa halkii 2 plus 2 is always 4 laba iyo laba uga waa 4 ama Soomaali ku dhigan bacrab science kana waa saas oo kale jidka marka qaybiisa baranayso amba Soomaali baad ku baranaysaa ama Ingiriis marka hore Ingiriis baan ku baranaynay waan baranayaan oo tee lagama maarmaan weeyaan inaan Ingiriisiga caruurteena barno oo say ula jaan qaadana duuyadii sad ogtahayba dad baan igay weydiiyo yiraahdo war caruurtan waxaad u dhigtaan Carabi Soomaali Ingiriis say u dhici kartaa inay research adduunyada dhan yaaleed maanta cid iyo aqoon cid kama badna internetka geli kartaan wuxuu sheegayaa in ardaydu ilaa 10 jirkoodu ay yihiin fichaan waxa doontaad ku shubayso ay qabaleen haddii maanta Yurub tagto amba especially Yurub hadda tagto ilmo yar oo waxaad arkaysaa shan luqo ku hadlaya oo aanad kala garan labada af amba Ingiriis ha noqoto amba Faransiis ha noqoto amba German ha noqoto amba Spanish aad yaabto marka carurtu maskaxdoodu way wanaagsan tahay waa u diyaar qoon waa in loo buuxiyaa si waafiya loo siiyo tacliinta foundation kana wuu dhisaa marka si aro kooban hadaan kugu soo noqdo manhajka waa kii uun afkii lagu dhigin baa kala gadisan medium of instruction waxa la yiraahdaa afkii lagu dhigay marka matalan social study oo reer af Soomaali baan ku dhigeen oo de marka aan Ingiriis ku baraynayna waxa haydu waxa u gaara Soomaaliya waa Kenya ma nambareen meel kasta Nuruddin thanks aad ugu maatsay isaga social studies ka nasiye bugagii social studies waa ka maraykan kama shaqeynaya halkan kamana shaqeynayo ka Kenyaati halkan maadka iyo science kuna wali maadki lama hayo haddii ogtahay hayna wal last week wali lama hayo laakiin science ki wanu hayna science kina waa loo dhigay adiga marka aad Soomaaliga already aanu barayno arurti science ki waxa lagu baray labada afba way ku baranayaan oo de si caadiyana science ki wanu u dhigayna Soomaaligina waa loogu dhigaya jirkaagu imisa qaybi uu qaybsan yahay okay was halkuu waatay dr sidee u aragtaa fikr ahaan barnaamijyada wasaaradda waxbarashada ee wado kor loo qaaday tayada waxbarashada hadii noo urto dhinaca manhajka hadii noo urto dhinaca kormeerka iyo dhinacan in la kormeero la sugo environment ka ardayda ku qaadanay goobaha ku baranayeen iyo siyaasada kale ee wasaaradda waxbarashada oo ah in ardayda marka yar yihiin dhinaca dhaqanka iyo Soomaali iyo luqadoodina la xojiyo waata dhinaca dad muslimaana nahay dad Soomaaliye baanahay waa inaynu aad ugu kalsoonahay afkeena oo taad baan ugu faraxsanahay in kan inaan af Soomaali ku hadlayo waayo barigaan idimid afar sano iyo bad ka hor aad buu af Soomaaliga ugu hadka because shan iyo soddon man mareekan joogan ingiriis ku hadlay imiga farxad gaar ah intahay maanta inaan af Soomaali islaaha kaga dhacday dadka tacliinta haddii noqoto wasaaradda tacliinta in badan baan la shaqeynayaa amba jaamacadda markaan joognaa ha noqoto amba imika baad jaamacadda aan joognaa amba halkan aan noqoto maxay ka qabatay markaa wasaaradda tacliinta inta aqoonteedu tahay waa wax aad u weyn waxa la yiri jaamacadaha oo dhan ha yeeshaan sanad la yiraahdo foundation waa maxay foundation waa sanad loo diyaar garaynayo ardayda secondary ka soo baxday ee jaamacadda soo gashay in ay loo adkeeyo aasaaska science-ka natural science go biology chemistry go here loo adkayo xisaabta loo adkayo ingiriisida loo adkayo carabiga okay intaas ba loo adkayo oo dabeeto marka after 1 year ardaygu ogaado wuxuu ku wanaagsan yahay macallimiintuna ogaato wuxuu ku wanaagsan yahay oo ardaygu kala dooran karo different programyada kala gaarka marka taas waxa weeyaan arinta hadii la heed galiyo heed gasho aad ba wanaagsan tahay foundation yar jaamacadina kaliged ma bilaabi karto
because ardaydan ku yimaneen laakiin hadeen qoto policy laga sameeyaha ta kale tan language tan xag language de dad Soomaaliyeed baa noo afbaano leena waana ku faana afkeena marka in la yiraahdo grade 1 halaga blaabo ma aha fikrad xun waana wanaagsantay inkastoo caruurtu noo reeriday guriga ay ka yimaneen af Soomaaliyeey laakiin qoraalkiisa hadalkiisa wixiisa waa loo baahan yahay marka taana waa way wanaagsantay waana ku goobabinayna wasaaradda taaliinta reer sidee idinka dugsiga ahaan international ahaan idinka dhaxay wasaaradda waxbarashada wallahi sooninka ku wariba maxuu ahaa saacad wasiir Cabdullaahi Dheer halkan keenay waxaan ku wariyay de wax laga hadlaa class 8 7 6 in ardaydu ku dhigato balkaal iskuulku geeyay baan ku wariyay halkan aan keenay anigu mudan sida u dheereen uu qaadan way furniture commission yalla technology commission yalla iskuulka saaskiis waxaan ku wariyay 15 kama badan karo arintaas aadaba su'aaliga weydiiyay Cabdi Maxamed labaatan uga rigi weydiiyay maxuma ila 20 kubay qasan qurmaya waxaan hubinayaa tayada ardayda la waraajiyo waayo macallinku waqti badan buu helayaa ardayda ma ku jira sida dadka aqoonta leh halka jooga oo arkaan adduunyadu waxay dadku u qaybsan yihiin saddex waxa weeyaan dadka badankoodu 67% caadi ba wuxuu bartaan waxayna ka mid tahay in yar oo midigta ah oo gifted and talented inaga aqoon badan oo intelligent ah waxa jira in yaroo inaga yar hooseysa class oo u baahan hawlgar marka wax weeyaan macallinkii waa inuu ka adkaan karaa class-ka 15-ka toban waxa laga yaabaa in caadi yihiin oo saacadi loogu dhigo waxa jira inaan aad u maskax badan in la caajisimo oo hor loo mariyo waa gifted and talented program loo sameeyo macallinkaasu oo u sameeya waxa jira 2-3 class-ka ah oo ka hooseeya ardayda kale waa inuu waqti badan macallinku qaataa waxaana waxa la yiraahdaa depreciated instruction in aqoonta local duga ardayda because si ardaydu ma wada barashin waa tahay doctor waxa kaloo jecelay bulshada balaanu iftiimno samarkaasina sharax kooban ka siino waxaad bilowday qaybtii barbaarinta xarunta horena waxaad mas'uuligahay jaamacadda Murjeh University oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn waqtigan dalka ku soo biiray garaana Hashimada Hargeysa bar xog buuxda waxaad naga siisaa jaamacaddaas maxay ka duwantahay jaamacadaha kale ee dalka maxay ka bedeli kartaa aqoonta dalku maanta uu baahan yahay baad baad u mahadsantay su'aasha subax furteen oo la yiraahdo Murjeh Murjeh maxay kaga duwantahay jaamacadaha kalaan ba ku horaad u joogtay adan waxaan doonaynaa inaanu arimo aanu anuu markaa u aragnay in ay shortcomings yihiin amba aan tayadoodu wanaagsan xoojino number 1 waxa weeyaan hadii aynu qaadanay in afka wax lagu baranayo ingiriisi english proficiency hadduu yahay adan dawaan la xoojiyo ingiriisi ceeb weeyaan inaan jaamacadda ka baxay oo maanta one paragraph qori karin ingiriisi 4 sano lagu soo waday ingiriisi oo buugaag ku dhiganaya ingiriisi yahay waa ceeb weeyaan in kenyaati amba dalalka kale shaqaale leenooga keenana waa ceeb marka ka inaan xoojino jaamacadaanu la shaqeynaynaa imika oo waxaan doonaa jaamacadda inaan isku keeno oo amba waxaan noqoto dalka bulxan oo nin aqoon weyn leh amba axmed xuseen oo nin aqoon weyn leh amba timacadda jaamacaddii amba badar aan noqoto amal inaanu isku keenno oo xoojino language oo wada yeelana meel ardayda loo diro iyo dadka kale doonaya inay language ka bartaan taana qorsheheeda imika uu socdaa waana la wadoogay inaanu wadno jaamacadaha kale inagu soo biiriyaana fine taas waxay hawlgelinaysaa lacag badan lama hayo inaan wixii aanu qanaysano isku darsano oo nu samaysano meel afka si fiican loogu barto taas waxa kale soo tagelinaysa isku imaadkaasu in aanu dabada ka keenno dad aqoon leh kulbo wixii aanu baahanahay oo aanu wadaagno kiradii guryahooda halka lagu keenayo kharashkooda mushaharkooda soo keenidooda wixii aad waxaas waa la wadaa marka taas wax weyn xag language ka in jaamacadda Murjeh ay wax ka qabato waa naga la shaqeynaa jaamacad kale talabaad macallimiinta dhigaysa inay ka duugnaato macallimiinta kale waayo waxa jaamacad badan ka jira ardayga degree hore wada undergraduate ka la yiraa in uu u dhigo macallin degree hore uu haysto ninka diinka ka ahay hormoodka ka ah kulliyadaasna inuu isaguna haysto degree koowaad markaas sidee saddex nin oo isku degree wax isku bari karaan taasna waanu waxa laga qabtaan nidi jaamacadeeda kama dhigaan waxaan ahayn master's degree second degree labaad aan haysan kama dhigaan waxaan also leenahay master's degree program baan leenahay kaana kama dhigi karo amba nin aan PhD haysan waxaanu macallimiin guri baan u kareynay waxaanu haysanaa professoro PhD haysta oo supervise kareeyo master's degree program ki si tayadii ardaydeena loo xoojiyo waa tahay Dr. Cabdi Xuseen oo gaas waxaad
أنت برنامجك قد شنو واحد حسته ما أعرف كل فتاة بلش برنامجك الله شفته حسوسيه بس يعلها عنو بيرسونالي عنو قبوا له ولا شين كنا وحويان إن شام عاده إسكو تجارة كونسوليديشن إسكو سميان أو وده الشقيان وإسكو فور إكسامبل هن إكسامبل كسي وحن كوشة جشين شام عدده هرموديو دو الدنيا ده أقون توصل السكس وقاتين دكتور بولحان أحمد حسين بدر أو مبارك شوغو عنا كوه شوغنا مرود جح دكتور مجن أو تم عدد شوغ إيه حكلا نقص بيريبا وحد عكرت بقبيلة وحلا هذا هاي باره وحلا هذا حوله بارين هادو والو تركنا شام عطا إن نكوه شين نو إن لا يروح الله ليه حكوا سابسن بيرو يا بيرو إن كسو بحان أم بابا منهجك ونقضب بحالكاس إلا إذا أهار دكتر بولحان ونين دكترا وساكاية تريسا وقوين دي وطير سواركي إلا إذا وحي منتل سيرفسي عافماتكو سابسان أدوغ نوغو قابل سنو وحل إذا أحمد حسين وشان هابكنس جامعة ده أدوغ هو ناسن كسو بحاو ساينس بستي إنو يساقنا وحلالي وحي ساينس لبيض annak nolo daayo wixii education ki engineering ki iyo ICT ga wixii lamida badar oo xaqi diinta ee islaam islaam banking wixii odan iyagana lo daayo marka waxaan u gaari insha Allah heer meel kaliya ardaydu iska registeraysho oo la yiraahdo maxaa doonaysa inaad barato marka haddu yiraahdo islamic banking iyo hal islamic studies ba dunida inu badar tago oo halka registration kan ka sameeyno waxa jiri doonta waxa laali wixii health related inaannu daahno FFU jaamacadda dhexda buuxantay faban sidaas ay noqoto wali ma aan gaarin laakiin de wada hadalba u baahan tahay iskuumaatin baa u baahan tahay marka jaamacadahanina way iska yaraan doonaan waxay ku yaraan doonaan waxa supply and demand baa jira hadii number of university jaamacadu haday bataan de demand kilo lahaan baahidu loo qabay way yaraanaysa marka jaamacadii kale wanaagsan oo dadku waxay u tagi jaamacad wanaagsan waatay bal professor ugu dambeeyay waxaad noo sheegtay kulliyadaha khaaska jaamacadinu tahay jeeshin arday tahay ay ka soo baxdo ama dalka wax ku qabtaan waxyaalaha aanu ku jecelno hadhowna aan la wadaagi doono negotiation jaamacada la sameyn doono wax weyn ICT waanu ku wanaagsanahay waxa kale oo ku wanaagsanahay business ka really background ka waxaan haystaa doctor in education MBA baan haystaa oo business ka waxaan haystaa certified public accountant dadka license ka American leh wax baara amba accounting background undergraduate marka aqoonta aan kaas wixii business awoodeed waanu leenahay engineering sidoo kale muxuu aha health science sidoo kale laakiin waxa loo baahan yahay beerihi baaniga very important la waa inaynu jaamacadu isweydiyaan war waxaan adigaysa wasaaraduna way su'aasha way isweydiisa waxaan adigaysan sidee uga jawaabaysa horumarka iyo dib u dhiska dalka maxay u baahanahay marine studies kanu war badda inta leeg kalluun baa ku jira meenu kala soo baxna badda maxaa kheyraad inoo jira taa aqoontiyadii baa loo baahan yahay berbera way ka furantay school nanu saaxiibnahay baa jooga abdiqani de taas kuma filan karta dalka inaanu taa xoojino ayaanu jecelnahay waxaanu jecelnahay xaqi beera inaanu xoojino inaad ogtahayba de togo jaale dhul aad ilaahay qani uga dhigay baa jira oo u baahan aqliyada in la ciidamada la shaqeeyo jaamacadaha la isku xiro in dalka wax looga soo saaro meeshaas waxa kale oo jira xoolihii la badan iyaga ku dhowdii in veterinary iyo xoolihii la barto iyadana himalayadeed way ku jirtaa haddaba heer baa gaari jaamacaduhu iyo businessyadu ay wada shaqeyn doonaan oo matalan ardayda la soo saaraya markay dhameeyaan ay shirkad loo sameyn doono dad private oo lacag lehi leeyihiin oo ay dabeeto shares laga iibsado insha Allah waynu way iman doontaa imikaba Soomaaliland heer wanaagsan bay soo martay maalintii 93 aan halkan imid soo siyaartay ilaa markaan imanayay every year sanad kastaba wax weyn horumar weyn baa la sameeyay laakiin hadii qoruxan doonina in self sufficient noqono oo carruurteena iyo dhalinyaradu tahriibin in shaqooyin loo abuuro halkan inay halkan joogaan ay dalkooda dhistaan aad iyo aad baan mashaati gudoomiye taawada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Dr. Cabdi Xuseen Awgaas oo warbixin buuxda naga sii dhinacay farbadan oo la xiriirta in qoto tayada waxbarashada xoga dheeraad oo ka helay jaamacadda Marwad Jeex iyo qaybta barbaarinta dugsiga international iyo sidoo kale sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta waxbarashada iyo tayeynta waxbarashada guud ahaan dalka isla markaasina daayarta soo baxaysa shaqo abuur iyo in dalka dib u dhis lagu sameeyo looga faa'iideysan lahaa barnaamijkan waxbarashada daawada ee toddobaadkan waxa jaalintaas inaan ku soo gabagabeyno barnaamij kale oo xisaabtan kala mid ah koorinta ku kulminayna dhamaan dhammaantii waxaad ku dhaafinaa kulanka dabaa waxa badan ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuh.
Thank you.